marhababinta hoggaanka dalka ka socota. Waxaan halka rabaa inaan ka cadeeyo waxyaabaha golaha wadatashiga qaranka ka socda. Wax Puntland ay qayb ka tahay maaha, waxay raalli ka tahayna maaha. Laakiin intaa u dhaafin maaha. Waxaan rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed inay indhaha furaan, iyagu garsoorayaal noqdaan. Waxa aan diidannahay waa waxa hadda socdo kaleeto. Waxaas ummad maslaxadeeda lagu meeli karo. Waxaan u baahannahay golayaasha dowladda hoggaaminaya inay madalo noocaan intay isu yimaadaan laga wada qaybgeliyo dhammaan dadka oo war cad laga soo saaro. Dhowr qof go'aanno ay soo saaraan oo aana runtii markaas ka turjumayn bulshada dareenkeeda waxa weeye waqtiga unbay sii dilaysaa. Waxaan rajaynayaa inuu caqligu taliyo, waxaan rajaynayaa inay dadkani si sax ah ay u abaaraan xaaladaha murugsan ee dalka ka jira. Dalkeenna cureys badan baa saaran, gobolka guud ahaan dhibaata ka jirta, Yemen oo dariskeenna waad aragtaan wax ka socda, waxa badaheenni ka socda waad arkaysaan, waxa degaankii ka socda waad arkaysaan xaalufinta lagu wado, waxa dhallinyaradeenni ku socda waad u jeeddaan, waxa degaano badan oo Soomaaliya ammaan darrada ka jirta waad dareemaysaan, kala maanduwanaanta dadka Soomaaliyeed meesha ay gaarto waad u jeeddaan. Duruufaha kala duwan ee dalkeenna ka jira wax la sii eegan kara maaha. Puntland waxaa insha allah ballan u ah inay ninkii tiisa daryeelaa tukale ku daraa la yiri inay midnimada iyo wadajirka Puntland la adkeeyo. Hadafkeenna kuwaad inuu noqdo sidii caadadu ahayd dowladda Puntlandna baadi goobka dowladda Soomaaliyeed inaysan ka daarin iyadoo inay si saxa ku timaado. Caadifad waynu ka soo daalna uma baahnin. Waxaan u baahannahay isla xisaabtanka gudaheen iyo isla xisaabtanka dadka kale wax naga dhexeeyaan labadaba. Waxaan rajaynayaa arrimahaas inay noqdaan arrimo annagoo dhan si siman aan u eegno ugu baraarugno. Hadal badan maanta ma harin, waayo hadalladeen waxay u mudnaan doonaan doodo iyo shaqooyin qaybqaybsan. Waxaan noo wada rajaynayaa guul. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.